walaalayaal waxaan idin sheegayaa qiso igu dhacday anigoo Imaaraadka jooga oo gaari wata oo aan hadda ka hor xaramka ka sheegay waxa ay ahayd anigoo nin dhalinyaro caafimaad qabo oo fiican oo adiyaabayso oo gaariga iska wato akoonkayga laga yaabo inuu lacag igu jirto oo guri iska degan fiila ah oo hawshiisu bal waan xanuunsaday markaan xanuunsaday baan tagay degdeg diyaarad baan qaatay isla markiiba degdeg fiisaan degdeg oo isla markiiba waa tagay xanuunkaygana ma ahayn xanuun wax looga qaban karo Dubai laakiin xoolaha lacagta iyo ma badnayd Hindiya aad ugu fiicnaa dhaqaatiirtu isla markiiba Hindiya aan tagay Hindiya markaan ka degay dhalinyaradii isbitaalkii baan tagay isla markiiba anagu waxaan isirey waa markii kugu dambeysay khalaas mar allaale iyo markaan isbitaalkii tagay Maxir Hospital waliba Delhi baan ka degay Maxir Hospital la yiraahdo baan ka degay oo cajiib oo ma sha Allah isbitaalkii baa la igu qalay xanuunkii baa la iga daaway waa la daaway si fiican baa la daaway bal eegya mar allaale iyo markii la daawayay oo aan halkaas ku jiray dhowr iyo 10 cisho oo aan naajaxay fiicnahay oo wax iga qaldanaan jirin oo Axmedkayga hore iyo kaba si fiican aan noqday awal shalay maxaan lahaa ilaahu rabbigayo hadaad hal mar iga saarto ilaahu fandamana ku noqon maayo hawl dambana ku noqon maayo ya masaajidkaasan galay sidaas ay gaay isla markiiba waxaan idin sheegayaa nafta iyo shaydaanku inay balaayihiin masiibayihiin isla markiiba dhalinyaro ila joogto arday ahayd baa waxay yiraahdeen niyow meeshii Delhi Hyderabad ahayd dhalinyaro fara badan baa joogta hoolkii waa qabanay hoteelkii waa ku qabanay wax walba okay bay ku yiin kaala naga sooto a'uudu billahi minash shaydaan warnimayo miyaad waalintii war haddana hospitaal ka soo baxay war rabbi waa in nimcay oo rabbi waa ay caafimaadi waxa idin ka qaldan maya ma jirto baa noo abaal baan ku galay waa ka intaasaan kula joognay meesha ardaydii baanu nahay waa ka niyo sidaa nooga tagin hal habeen waxba ku qaadan mayse hal habeen naga soo tag subhanallah way igu soo warwareegaysteen marka waxaan idin sheegayaa shaydaanku qofka bini aadamka ah ilbiriqsi inuu meel la ka jirin meel kasto ku soo mari karo ku soo maray okay baan idin markii dambe adigu way iga hadal bateen okay baan waa tagayo Delhi baan ka soo Delhi meesha la yiraahdo Hyderabad Delhi baan joogaa Hyderabad diyaarada baan raacnay may diyaaradaada iyo hoteelkaaga iyo waxaaga iyo inta joogtid annaga way haye meeshii baan tagayo anoo ku faraxsanayn been idin sheegmay hawshii baan sameeyay hawshii ma sameeyay hadda ciyaari kalena waa ku noqday bal fiiriya ciyaari kalena waa ku noqday hadda ka horna waxa jirtay Boosaaso waqti hore niman culimo ah baa inta badan Puntland waad aragteen oo lagu ma qabto hawshaas aad bay culimo khatar oo ma sha Allah baa joogta culimadaas iga hortimi waxa la yiri waa kaani Axmed oo shaqo ku siinayna okay shirkad goolis la yiraahdo baa la geeyay shaqo la siiyay alxamdulillah waxa la halka bal ha qaban naga daa hawsha waa yahamaan waa hadda ka hor Muqdisho aan ilaa hawsha ku bilaabay moqt waxaan laakiin ka mahad celinayaa Muqdisho waa meeshii ugu horeysay aan fanka ka bilaabay haddana waa meeshii ugu horeysay aan diinta ka bilaabay waa ajiib ya ilaahayna maartay iyadoo soo haleeshiyay inaan maartay diinta ka bilaabo oo aan qabsado waa ku faraxsanahay haddana xumaan baan ka bilaabay Soomaaliya oo waqtigaas waxa jirtay 2002 bay ahayd dad badan oo hadda fanaaniina waa iga wada hooseeya oo waqtiga ay tababaray marka waxaan kaaga soo wadaa walaal oo kelmadda u soo qaatay waa xusuus waxaan u soo qaatay waxay ahayd shaydaan iyo anagu soo kala daali waa soo kala daali hadda been idin sheegi maayo xaramkii baan tagay goortaan garan waayay ninkaas aan isaga saaro waxaan ku sameeyay garan waay xagu kaaga soo laabanaya ilaahay baan ku sheegay ya ilaahay muxuu yiri horay buu kaaga imanaya gadaal buu kaaga imanaya midig buu kaaga imanaya bidix buu kaaga imanaya ma jirto ilaa aad ka kufrido oo ilaahay ku kufrido ka harimayo shaydaan meel kasta uu ka soo galaya cadow marka adigu waa soo noqday oo xaaladaas saasay noqotay oo ku gabagabowday Soomaa hadeer akhiiran arintayda
been idin sheegi maayay anigu Hargeysa dawladdii markii la dhisay waan joogay dhinaca kalaan ahaa jasiira iyo halkaas aan tagi jiray waan xusuustaa dawladda markaa la dhisay anigu meesha halkan aan joogay markii dawladda la dhisay oo madaxweynaha la magacaabay ayaan socday oo Dubai ku laabtay markaas ayay igu dhalatay ilaahayna igu dhaliyay inaan fandame faraha ka qaado oo aanan dibdama ugu noqon markaasna waxaan go'aansaday inaan horta bal marka ugu horeysa xaramka tago xaramkaan tagay waa soonkii hadda aynu ka soo gudubnay soonkiisii xaramkaan tagay mar allaale iyo markaan xaramka tagay waan ducaystay ilaahay baan bari ilaahay intaan ku ducaystay waa iga aqbalay waa nasiib weyn waxaan ku ducaystay ilaahay waa iga aqbalay waxaan xusuustaa waqtiga waxaan ku ducaystay ducada iskuma badin waxaan ku ducaystay ilaahow meeshii aan cilmiga ka baran lahaa ilaahow rabbiga u heleeshii waa la heleeshiyay inta wixii oo dhan leega duway baa la yiri ceelasha halka meesha tag waad aragteen waa jooga oo cilmi baan ku jiraayo 24 saac wax iga wanaagsan ma jiraan waa koow waa qodobka labaad ee waxaan ku ducaystay oo aan ilaahay ka bariyay inaan sanadka dambe oo hadda sanadkeenu soo dhaafnaa in xaramka ilaahay igu soo celiyo waqtigaas waqtigaana bil baan fadhiyay 4 bishaan galay Ramadaan 4 bisha kalan ka soo baxay hadda markaan tagayay Dubai baan maray waxa ilaahay ii qadaray inaan 4 bisha Ramadaan galo xaramka soo ducada laga aqbalay alxamdulillah marka waxaan idin sheegayaa walaalayaal waa nimco weyn halka ilaahay waxaan ballan ka qaaday inaan dibdame u sameyn hawshan kabcadii aad aragteen meesha kabcada aad aragteen baan gacmaha saaray waxaan idhi ilaahu boqol way dhaafisaa intaan ballanka kaaga baxay ilaahu dibdama kaaga bixi maayo walaalayaal marka walaalayaal alxamdulillah wali rabbi jaanis bishii subhanahu wa ta'ala jaanis wanaagsan ee aan ka faa'iideysan karo bishii ilaahay ma dilin laba jeer xaramkii buu geeyay rabbi subhanahu wa ta'ala waxaan weydiistay ballanqaadka waxaan weydiistay anigu rabbi waa isii subhanahu wa ta'ala ya waxaan kaloo weydiistay rabbi inuu igu sugo meeshaan joogo oo Dubai iga soo kaxayo laana Dubai maxaa yeelay 10 sano bay iga cuntay 10kii sano aan Dubai joogay waxa iga fiican hal sano oo aan ceelasha joogay wax baranay waa hal sano ya adduunyada oo dhan bay iga fiican tahay intaas marka walaalayaal waxa weeye waa nimco nimcadaasna dalika fadlullah yuutihi man yasha ilaahay baa qofku jecel yahay siya laakiin hal baan idin sheegaya anigu kaligay wax ma bedeli kara idinka laftigeena wax bedeli kara haddaad fanaaniinta u tagtaan oo tiraahdaan war haade war waxaan iska daaya war walaalayaal oo iska daaya oo ka toobad keena inagoo dhan baa xilku ina saaray inagoo oo dhan baa xilku ina saaray anigu inta waa iraahdaa Facebook-yadan kala hadlaa baraha bulshadan kala hadlaa meel kasta aan u sheegaa wadada tan waa wada khaldan saaxiibada ay ku jiraan waa wada ognahay waa wada xun oo waxay ku dambaysaa halaag bal iska badaayo qofku waxa laga yaabaa isagoo hawshii ku jira in lagu qabto bal ma ii sheegi kartaan hal qof oo fanaaniinta inta badan magacaabi maayo laakiin fanaaniintii ugu magaca weynay Dubai bay igu soo mareen qof aan Dubai igu soo mareen ma jiro ilaaba aanu iimaan jiro Dubai igu iimaan jiro waa kuwii ugu waaweynaa 70 sano jiryada 80 ka jira maanta waxba kama hayaan waa siiro way wax ay laala iyo qaarkood waad aragteen oo markay geeriyoodeen lacag baa loo ururinay maxay taraysaa lacagta lagu ururinayo geeriyootay baa dhimatay noloshaadii oo dhan baa waxa ku bixisa tintina noloshaadii oo dhan baa ku bixisa maxay ku qabatay berina waa laga qaaday naxashkaasaa lagu qaaday godkaasaa lagu galiyay khalaas
camalkii aad shaqaysatay waxay noqotay albano laga reebo iyo hebel waa cod macaan yahay bas bay noqotay hebel waa cod macaan yahay noogu soo celiya qaar baa BBC-da waxa lagu leeyahay hebel allah naxariista uu dhintay nin cod macaan buu ahaa fanaan cod macaan waa dhintay bidha subxaanallah wa ciyaadillah qofkiiba dhimay maxaad ugu soo celinaysaa qofkaas maxaa u dhibaataynaysaa ya hebel aad buu cod macaan bay ku leeyihiin waa saarayaan BBC marka walaalayaal qofku ilaahay baa siiya hanuunka anigu see been idin sheegi maayo xaramka markaan tagay kacbadaas baan gacmaha saaray ilaahay baan ballan la galay ilaahay ballanqaadka kama baxo bini aadamka ka baxa ya rabbi kama baxo rabbi miyuu ballanqaad ka baxa ma kama baxo bini aadamka ka baxa aniguna go'aan waxaan ku gaaray inaan dib dambe inaan hawlaha u gelin inaan ka shaqeeyo wanaaga iyo khayrka bal iska badaaya dhalinyarada yaryarka ah saaxiibaday ah ee laga yaabo maantay iyagoo jaamacada dhiganaya iyagoo arday ah in lagu waaninayo adaa cod qurux badan adaa ma garanaysaa fiican adaa gabar ah oo maaragtay jir fiican kugu yaal kaalay oo jirkaaga soo bandhig waciyaad billah waxba ha ku falin wanaag waad haysataa jir fiican ilaahay baa ku siiyey waxa weeyaan adduunyadan wax yar baaba noolaanaysaa camal wanaagsan ka samayso ka tag iskaga dhimo adduunyada ya waalidka adigoo baari u ah oo waxa weeye adduunyada ilaahay baari u noqday ha laga oofsado laakiin adduunyada ka dhimo adigoo oo lacag lagu ururinayo oo laleeyahay hebel waa ha loo tugsado oo laleeyahay hebel halkaasaa laga haya oo laleeyahay hebel sidaas iyo saas ciqaabtii adduunyadu kugu soo saaray wax kale iska dah ya qaar baa hadda koomooyin ku jira qaar baa naftu aana ka bixin aan ku jirin ha marka nimcada ilaahay siiyo qofku inuu xusuusto weeye su'aashii gabadhii weydiisay ahayd fanaaniinta inaad la hadasho walaal anigu fanaaniinta waa la hadlay in badan baan la hadlay waana la hadlayaa khayr allah siiyo dadku isku mid maaha waa la kala qalbi jilicsan yahay qofna markaad wax u sheegto uu ka qaadanaya qofna shaydaankii baa saaran ninka odaga baa saarano dushuuba ka saarayaba wuxuu ku dhahayaa adiga aniga malcag baa lagu siiyey ya wuxuu ku soo qorayaa hebel oo adiga malcag baa lagu siiyey maxaa ka saaray adiga hawshaas ma garanaysa war ilaahay inaan u noqono oo adduunyadan waynu ka tageynaa 24 saac inaan macaasi ku jirno ma adduunyada ala aqalla waxay ku macaanaan lahayd oo ku fiicnaan lahayd inaysan dadka fasahaadkoodayna kala dhuuntaan ya ila qofka bin aadamka ah ila adduunyada hadaad fasahaadinayso mushkilad kale soo almiino inaad dadka kala dhuumato fasahaad baad ku wadaa 24 saac intaasoo milyan baa laga yaabaa inay ku daawadaan fasahaadkaaga gabar iyo wiil dhexda isqabsaday oo waxa weeye aad yaabayso sida isu sitaan oo dee wax kala sameynaya waciyaadu billah macaasi wey waxyaabaha marka waxay ka mid tahay walaalayaal aynu rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa inoo ka qaadi waayo haddaynu inagu hagaagsanaano oo nafteena hagaajino oo guryaheena ka bilowno oo dhallinyaradana ka bilowno oo odayaasheena ka bilowno inagoo dhan ba hagaagayna waddankoo dhan ba hagaagaya ya waddanka haddii fanaan laga waayo waddankoo dhan ba hagaagaya laakiin dad baa kula dagaalamaya waxay ku leeyihin fanaaniinta maxaa ka rabta ya waa liwey marka walaalayaal dadka waxaa saaran waa shaydaanka marka mar walbaba inaynu iska waanino oo shaydaanka waa laga ducaystaa ilaahay baa laga baryaa ducada la badsadaa marka walaalayaal intaasaan idin sheegayaa su'aalaadkana dee sidii sheekh waxay weydiinina wixii naftayda khusaya aniga ay weydiiya wixii naftayda khusaya waa caadi ma garanaysaa haa saaxiibkay wuxuu weydiiyey sheekh jecesha hadda sheekhyada aan jecelahay sheekhyadoo dhan horta waa